Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caruurey, sheeko cusub ayaan baranaynaa maanta oo sheeko oo xiiso leh. Sheekadan waxaa lagu magacaabaa sheekadii saddexda ari ee walaalaha ahaa. Mar ayaa waxaa jiri jiray 3 ari oo walaalo ah oo ku noolaa meel cagaaran oo doog leh, uuna ku ag yaalay webi weyn. Waxay kala ahaayeen walaalaha ariga kan ugu weyn, mid dhexda ku jiray iyo kan ugu yar. 3 walaalo oo ariga ahaa si nabad iyo bashbash ayay ku noolaayeen dooga dhexdiisa ayagoo daaqi jiray cawska macaan. Sidoo kale waxay cabi jireen biyihii macaanaa ee webiga. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay eegeen meeshay ku noolaayeen, waxayna arkeen cawskii oo sidii ay u cunayeen ka dhammaaday oo meeshii ay noqotay meel eber ah. Hase ahaatee, dhanka kale ee webiga ayaa waxaa ku yaalay caws aad u badan oo cagaaran oo barwaaqo badan ah. Alla waa noo dhammaatay. Cawskii dhan wuu naga dhammaaday, maxaan cunaynaa maanta? Sidaas ayaa waxaa ku cawday walaalkii ariga kii ugu yaraa. Walaalkii ariga oo dhexda ku jiray ayaa yidhi, Waxba ha ka murgin walaal. Fiiri dhanka kale ee webiga. Caws badan ayaa ku yaal oo aad u macaan. walaalkii weynaa ayaa isagana wuxuu yidhi, waa sax, waxaan u baahannahay oo keliya inaan buundadaas yar ka gudubno. Cawskaas macaan oo dhanka kale webiga ku yaalane si fiican aan ugu noolaanayna oon ka dhargaynaa. laakiin buundadka gudbitaankeeda khatar weyn ayay ahayd. Walaalaha ariyaasha waxay ogaayeen ninkii dadka waddada u geli jiray oo dadcunka ahaa inuu ku noolaa buundada hoosteeda oo qabsan jiray qofkii isku daya buundada inuu ka gudbo. Wuxuu si gaar ah aad u jeclaa inuu cuno hilibka dhaylaha ah ee ariga. Yaa noo bilaabi doona inuu buundada ka gudbo. Ayaa waxaa yidhi walaalkii ariga ee ugu weynaa. Aniga ayaa ka gudbi doona marka hore. Ayaa waxaa yidhi walaalaha kii ugu yaraa. Neef weyn ayuu qaatay, wuxuuna u dhaqaaqay dhankii buundada. Yaa waaye waxa dulmaraya buundadayda. Ayaa waxaa ku soo qayliyey ninkii xuma oo urka badnaa. Waa aniga, ari miskiin ah oo yar ayaan ahay. Ayuu yidhi isagoo iska dhigaya geesi. Wuxuuna u sii raaciyey, Waxaan rabaa inaan webiga dhanka kale u gudbo oo cawska macaan aan soo cuno. waa maya oo maya oo maya. Buundada ma ka gudbaysid ee aniga ayaa ku cunaya. ayuu yidhi ninkii dadcunka ahaa isagoo xanaaqsan oo qaylinaya. Arigii yara aad ayuu u cabsaday, laakiin wuxuu ahaa ari yar oo caqli badan. Wuxuuna ninkii ku yidhi, Ari yar ayaan ahay. Jirkeegana hilib badan ma lahan. Laakiin labadeeda walaalo oo waaweyn oo caylan ayaa soo socda oo aad u caylan. Kuwaas iska sug. Enerjigaaga ha iska khasaaranin inaad aniga cuni lahayd. haye hadday saas tahay iska gudub ayuu dhahay ninkii xumaa. Sidaas ayuuna arigii yaraa buundada ku gudbay. Wuxuuna bilaabay inuu ku ciyaaro cawska cagaaran, sidoo kalena uu cuno cawska macaan, biyaha macaanna uu cabo ee webiga. Labadii walaalo oo kor ka fiirinaya ayaa waxay arkeen walaalkood yar oo buundada ka gudbay, caws macaanna cunaya. Walaalkii ku xigay ayaa yidhi, Anigaa ku xigsanaya markaan. markaasuu buundada dhankeeda u dhaqaaqay. Yaa waaye waxa dulmaraya buundadayda. Ayaa waxaa ku soo qayliyey ninkii xumaa oo urka badnaa. Waa aniga, ari miskiin ah oo iska dhexdhexaad ayaan ahay. Ayuu yidhi wuxuuna u sii raaciyey, Waxaan rabaa inaan webiga dhanka kale u gudbo oo cawskaas macaan aan soo cuno. Sidoo kalena walaalkayga iga yar ayaan rabaa inaan weheliyo oo dhanka kale jooga. Waa maya oo maya oo maya. buundada ma ka gudbaysid ee aniga ayaa ku quraacanaya. Ayuu yidhi ninkii dadcunka ahaa isagoo xanaaqsan, codkiisan laga cabsanayo. Mar labaadna soo fuulay buundada. Arigii dhexda ku jiray aad ayuu u cabsaday, laakiin wuxuu sidoo kale ahaa ari caqli badan sida walaalkiisa ka yar oo kale. Wuxuu ninkii ku yidhi, Haddii aad wax yar sugtid, walaalkayga ugu weyn oo aad u caylan ayaa soo socda. Ariyaasha kan ugu weyn hilibkiisa aad ay u macaan yahay, iska sug. Enerjigaagana ha iska khasaarinin. Haye, haddaba sidaas hadday tahay iska gudub. ayuu dhahay ninkii xumaa. Sidaas ayuuna arigii yaraa buundada ku gudbay. Wuxuuna bilaabay inuu la cayaaro walaalkiisa ka yaraa. Cawska cagaaran ayuuna bilaabay inuu si dhaqso ah u cuno oo u daaqo. Walaalkii weyn ayaa kor ka arkay in labadii walaalo si nabadgelyo ah buundada ay ugu gudbeen. Caws macaan ay cunayaan. Asagana tookadiisa dhanka buundada ayuu u soo dhaqaaqay. Yaa waaye waxa dulmaraya buundadayda korkeeda. Ayaa waxaa ku soo qayliyey ninkii xumaa oo urka badnaa. Waa aniga,
ariga ugu weyn ayaan ahay waxaana u socdaa inaan walaalahayga u tago dhanka kale ee webiga jooga ee daaqaya cawskaas cagaaran. sidaas ayuu ugu jawaabay. waa maya oo maya oo maya, buundada ma ka gudbaysid, aniga ayaa kugu qadaynaya maanta, ayuu yidhi ninkii dadcunka ahaa asagoo xanaaqsan markaan aadna u baahan. laakiin ariga weyn ma ka cabsanin ninkii xumaa sida walaalihiisa ka yaraa oo kale. lugtiis ayuu dhulka ku dhuftay, wuxuuna lugtiisa ku garaacay madaxiisa, hoos ayuuna u bixiyey madaxiisa sidoo kale asagoo isku diyaarinaya inuu weerar ku qaado ninkii xumaa. hal mar ayuuna ku orday oo si daran u hirdiyey. ninkii xumaa cirka ayuu u duulay asagoo qayladiis laga soo maqlay meel walba oo duurka ah, wuxuuna ku dhex dhacay webiga, meesha ayuuna ku dhintay. arigii weynaa sidaas ayuu si nabadgelyo ah ugu gudbay dhanka kale ee webiga. saddexdii walaalo ahaana si nabad iyo barwaaqo leh ayay ku noolaadeen. waxay maalintaas ka dambaysay cawska macaan ayna iska daaqayeen, biyihii macaanaa ee webiga ayna iska cabi jireen. waxay maalintaas ka dambeeyey. caruurey, sheekadan waxaan ku baranaynaa in loo baahan yahay xikmad iyo caqli in la isticmaalo. mararka qaar dadka xoog badan ama dad dhib badan oo dhibaato badan kula maagan ayaa jiro, laakiin haddii caqligaaga isticmaashid ee xeeladaada, meel walba waad ku guulaysanaysaa nolosha. sheekadan halkan ay noogu eg tahay. ilaa sheekada dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.